kiri yang mesti kau lalu. Rek dalu dhulbante waan rek dalu way wuliga geesa darood oo uusan garab istaagin ma jiro wuliga geesa darood oo uusan dhulbante garab istaagin ma jiro sayid maxaa cabdi alxasan waa garab istaagay yuusuf calakin waa garab istaagay cali ruux buu ahaa ninka garab istaagay siyaad barre waa garab istaagay oo waxa weye mataqaanaa majeerteenku mucaaradu dib bay ahay majeerteenku dib bay ka mucaaraday sabadanaa bay mucaaraday sama fahm cabdullaahi yuusuf waa garab istaagay ilaa iyo cabdullaahi yuusuf uu ka tegay in waa garab istaagay ciidanka hadda xamar ku sugan dhulbaantu waa kala baro bar wey markuu puntland joogay ciidanka dhulbaante kala baro bar bay ahayd sama fahm marka adigu dhulbaante adigu nin majeerteen aad taataa saaxib bun bun dhashaa taa saaxib dhulbaante timaada dhulbaante waa kaa saxsan yahay waana rag rag dhale wey maanta adigu aad kaa saxsan yahay saaxib wuxuu kaaga saxsan yahay kuu sheegaya wuu kuu tanaasulay dhulbaante kow xukunka madaxweyne adigu ku siiya labo dhulka ayuu ku xoran ayuu wuxuu ku yiri xukunku waa kugu darsaday anigu maanta wixii ka bilowd maanta siyaasad baa wax lagu raadin waxbad baa wax lagu raadin adaa xudanka adaa wadanka madaxweyne oo dhulkii aan xoraysanno maxaad ka micin bida inaad mataqaanaa marna madaxweyne maalin walba madaxweyne isku soo sharaxay aad tiraha dhul anaa madaxweyne noqonay anaa saddex nin oo maxamuud salamaan isku bedashay saaxib nin cumar maxamuud aa qabtay nin cismaan maxamuud aa qabtay oo weliba kula dagaalamay oo weliba isaaq u galay nin isaaq u galo ahaa adi laga soo celay dhulka habar jecel laga soo celay saaxib maxaa marka anagu dhulbaante ku haysanaa saaxib see dhulbaante maanta u oran kartaa saaxib waan ka saxsanaa miskiin mise kula maanta dhulbaante waa naga garleeya ya maanta dhulbaante waa naga garleeya saaxib ninka majeerteenka oo caaqli gale oo maskaxda markuu majeerteen dhulbaante uu arko waa ka cararaa leanna wuxuu og yahay inuu godob ka galay ninka majeerteenka caqliga maskaxda leh sama kuma digto ninka ragga walaalkaa markuu kuu tanaasulo oo si gobonnimaha kugu tanaasulo saaxib adiguna waxa yaa yaa adiguna waa inaad markiisa mataqaana markuu xoogaa mataqaanaa siyaasadda mataqaana laisku qabto adiguna waa inaad ka aamusta at least haddaan waxu qaban karin oo madaxweynenima ugu tanaasuli karin ilaa waxa ugu dambeeyay furala ugu dambeeyay maalintu madaxweyne isku soo sharaxay waxa weeye waxaa isku soo sharaxay kala baro bar ciise maxamed ba madaxweyne isku soo sharaxay kala baro bar ciise maxamed madaxweyne isku soo sharaxay si aan loo oran laba nina maxamed salaa oo xukunka qabtay ciise maxamed xukunka ma aysa qaban intaa keliya ka caroonayeen bay laba boqol oo ciise maxamed isku soo sharaxay oo xaqbada soo geliya cabdullahi yuusuf waad u tegay cabdullahi yuusuf wuxuu watay ninka ilkijir cabdullahi yuusuf markuu arkay ninkaa inay xabad wataan yuu yihi amay majeerteen ku dhexeysa isku dhacaan badi markaas waa iska tanaas markay dhulbaanta iska tanaasulee sofa marka mar walba dhulbaanti waa kuu tanaasulaa xumaantaada kama shaqeeyo maalinta gaalkacay la soo weeraray adoon u yeeran buu kuu yimid asagoo garab garbaha ku wata ek forisan kuwada watay kuu yimaadeen marka wallaahi billahi dullah anigu masaakiinka xunka oo daciifka waa necbahay daciifka waa necbahay ninka ragga walaalkaa gobonnimo utusa inaan gobonnimo tusaan jeclaa xataa hadduu icaayo xataa hadduu waalidkii wax ka sheego xataa hadduu sharafta wax u dhimo waxa wey waa ka aamusaya ninka ragga walaaltinimo itusay laakiinse waxaan necbaa nin rabo aan weliga gobonnimo ku tusin oo daciifta cibdilo mareexaan ah intuu microfon kuusoo qaata halkaa ka cayo wallahi bilahi inaan kas qaadanay marka saaxib ka har dhulbaante saaxib bal waxaataan kuu sheegay adi kale majeerteen adi kale waxaataan kuu sheegay waxay majeerteen dhulbaante miskiin miskiin kulo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaantiin.